hoggaanka abaabulka iyo wacyigelinta heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee wadani marwe hodan cabdi cali oo maanta si gaara ula hadashay telefishinka star waxay markii ugu horreysay jawaab adag ka bixisay hadal dhowaan ka soo yeedhay maxamed ibraahin xawaadle oo hore u ahaan jiray guddoomiyihii degmada 26-ka juun oo xisbigaasi isla markaana shaaciyay inuu gebihaanba xisbigaasi iska casilay iyadoo guddoomiyaha xisbigaasi mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ka difaacday eeda uga yimi mas-uulkaasi waxaanay tiri jis warka aan sal iyo raad lahayn ayna xawaadla madar tiifiga la soo fariistay ana xaalkaasiyay musharaxayaga cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi waxa tahana ka raacaya been ayaad ka sheegtay askariga u shaq cayro mararkad leeday ciidanku adeerka u ahaa ayaan waraaqo u dhiibayda taas waa beenta ciro waa ninkii la boobay waa ninkii soomaaliland u daneeyey waa ninkii codkiisa isagoo haysta oo enfosa xusbiga kulmiya kaga shubtay waa ninka somaliland inay ku dunto iyo ina qaatay cabdiraxmaan weeyaan ee boobkii la boobay halkaa ku dhaafay tanaad leedahay aqalka laygaga duubayana taa been baad ka sheegtay baaldigoob waanu taageersannay xaqiiqdana way ka hadashay kii soo duubayna aad baan ugu ducaynaynaa ma ninka lukaya jooga iyo ninka burxaad jooga iyo ninka awdal jooga ninka bari guntii jooga ayaa guriga ciro wada yimi oo kaga duubay taa been baad ka sheegtayna xawaadlow aniga waxaad ugu tidhi oo ilaahay saa igaga sarreeya aniga waxaad ugu tidhi maalin inta kuru warbaryaan xusbigeen imaadiban ayaad ugu tidhi anigiya inaan urcadde madaxtooyada kama baxno adeerkee baa shaqo na siinaya waar shaqadu hadduu ku siinayo odayga cayda xusbiga waxaad kala garataan raggiinan marna sii yacayo marna soo yacayo qabiilka iyo xusbiga kala saara war qabiilka waynu wadannahay haddana anigu wadani baana intaan noolahayna cabdiraxmaan iyo xusbiga wadani baa naga taagnaanaya hiil iyo hoona isagaan la barbar taaganay inuu soo baxana waan jecla inuu madaxweyne ay noqdo isagaan la jecla kulmiyena lamaa jeclayn mana jecli kulmiye wadani baana jeclahay waar beenta ka daa been baad ka sheegtayna xawaadla madaro marwe hodan cabdi cali madaxa abaabulka iyo wacyigelinta heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee wadani iyadoo hadalkeeda sii wadataa sii adkaysay mowqifkii hore xisbigeedu uga taagnaa guddiga komishanka doorashooyinka qaranka ee hayna lagu kalsoonaan karin guddigaasi iyadoo ku baaqday in dhammaanba xubnaha guddiga komishanka doorashooyinka qaranka la kala diro waan la qabaa guddoomiyahayaga sharaxayga cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi halkuu ka taagayaan anu ka taaganay komishankuna doorasho dambe nooma qabanayo cali axmed telefishinka caalamiga star tv hargeysa